siyaasiyiinta mucaaradka ee jubbaland ayaa waxa ay shir ku qabsadeen magaalada nairobi iyagoo shirkaasi kaga arinsaday xaaladda gobolka jubbaland sidoo kalena baaq cad u diray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islam kaasi oo ay kaga soo horjeedaan in uu muddo kororsi mar kala sameeyo waxa ay sheegeen in meesha lagu gaaro bisha sideedaad ee isla sanadkani labada kun labaatan iysadexda in dowlad goboleedka jubbaland lagu baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ahaa sidoo kale warmurtiyeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku xuseen labo qodob oo kale ah in meesha lagu gaaray bisha augasti ee bisha sideedaad ee nagu soo aadan in wax mudug kororsi ah haba yaraatay aysan ogolaan karin sidoo kale madaxweynaha in uu sidoo kale uu ku dhaqaaqo sidii kooxaha argagixisada ee al-shabaab loo wajihi lahaa dagaal looga abaabuli lahaa dadka deegaanada ee jubbaland waan ku doorannay waan kula shaqaynaynaa waan ku garab istaagaynaa laakiin waa goorma waa goorta aad adigu ku shaqaysid sistamka ay soomaaliya ku heshiisay oo ay kow ka tahay dastuurka inoo qoran jubbalan waxaan ku leeyahay waa labo hal qof inaad ka dooratid iyo shacabka reer jubbaland inaad raacdid labadaasay maanta kuu taagantaha anugu marka waxaan kuleeyahay adiga iyo wasaaraha labadiinuba shacabka reer jubbaland rabitaankooda ku shaqeeya dad waxaa u dambeeyey suldaankii beelaha be beel ka mid ah inaad maalo hore dhooble intaad ku xirtay aad xabsi dhigtay ee weliba aad tira waxaan kuu haddii bkis leeyahay waa suldaan dhan oo beel dhan suldaanah ayaa intaad xirtay waaad tiri haddaadan sidaa samayn xabsiga kaamasoo siidayn marka meesha gumaysi iyo dictaytornimo anaga maanta waxaan leenahay la luuqad kasta oo lagu yidhaahdo dareenkanaga lagu muujinayo waxaan ku leenahay kororsi la no akuna ayaan leenahay waxaa wey wax kasta oo lag muididmaa luuad kasta oo lagu muujinay diidmadayada ayaanu marata ku muujinaynaa mana noqon doonta wax aanu maaragta aqbalno waxaan leenahay tukow hadda waa lagaa yaryahay waana lagaa weyn yahay wixii hore ee wax walba anaa u yar anaa u weyna meeshaan maxaanku dhahdaa ma soconayso suuragalla maarte maaha jubbaland waxay u baahan tahay hogaamiyo uma baahna muxuu ahaa taliyo xabsi uma baahna jubbaland taliyo xabsi uma baahna waxay u baahan tahay hogaamiyo mideeya waxay u baahan tahay hogaamiye dhaqaalaha ka shaqeeya waay ubaahan tahay hogaamiy maa nolosha itimaaciga iyo msoalser kaaqey maa muqataimnogaamidadka ree jubbalandymaiib iyeeseeqmida kale wamaraatimodoont laga bilaabay xiligii dowladnimada soomaalia la asaasay dhibka msoo nqoqwdooraso

dagaalka dalka lagaga xoreynaya khawaariijta ee ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha dalku sidoo kale waxay si buuxda u taageerayaan ciidamada geesiyadaah ee jubbaland turjumaya rabitaanka dadka reer jubbaland intooda badan waxay ka digayaan iskuday kasta oo hogaanka maamulka hadda jira uu kaga fakarayo in uu kororsado mudaxileedkiisa oo ku eg augast nt afan haddii la isku dayana wixii cawaaqib xuma ah ee ka dhalata waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doona hogaanka maamulka hadda jira nambar labo hadii dhagaha laga furaysto baaqa bulshada waxaa ka dhalan kara khilaaf iyo kala qaybsanaan kale oo dhaawac iyo dibu dhac ku keena dadaalka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeega bulshada